السلام عليكم دمان صاحبتي وحنا سو دواده ميلو بودني دافيد كجوكتان كنت وعنا وناكسن فضل مقالك اللايف نو صار دمانتينا سفيدي ور صاحبي بنوكسن وغاره هدان و عصب تهي مرتي انا و تهي سبسكرايب ميش مدو وحا لعق لغاره وما لهني جنك كر وقال هذا اما ست سو دوا و خيري اي قيبت كومنتيغا وررك عا و ورغيسد اي قرايا انا سو قادن دونا قلب جفا كوخد كوبدا عقت ارسنال ليفربول سوق غلي دونتا نيكي وان بيساكا ريال مدريد مانشستر سيتي هوريالكا سوبر كوبيتر انت صرنا صاحبي القاده دغ دونا انكور مرنا كوخ لو كبدا عقد ارسنال وهبين دم سو بوقد دونت اتحاد ستاديوم كلن غو امين دونا هوريالكا بريمير ليج لا كستاغيرياش ارسنال ور فرحه لك مهين انت وبرها ارسنال ميكل ارتيتا نيكي سليبا اها سليبا نغ سو غار ولا لو نغ سو غار نغ سو غار نغ سو غار نغ سو غار وقتو ان كو سو غار مالحن ويليام سليبا waxa lagu leeyahay ciyaarad inta ka dhiman xitaa waa laga yaabaa inuu maqnaado taasoo dhowr jab ku noqon doonto kooxda horyaalka hoggaaminaysa Arsenal aadan ugu xamahay ninkii haalan kubiyuutirka lug taagti la ilaha illallah wallahi ma sita haday xil ciyaareedkan horyaalkan ee qaad xuquuqda ku dhaceyso ma sita inay burburtaan baka baqaa Arsenal goormay horyaalka isisiyeen Janaayo Febraayo Janaayo idoo lagu jiro ee horyaalka ee isiyeen meesha ku dabal deg lahayn ee diyaarsanaayeen زليب انت كلي من حل العيارات تحت انو سولا اوه على غيابا قبريال مقالهاش قبريال مقالهاش كيلة تاقنا اي شايق اذيقا مربو اماهكو مقناهو ملينا اسق نفتركي سابين دم بلغو علنها لقوليني كاير لين هالها بابا قردولا شكي سجرا ايه اسنا ماانتو بحاو كشي ان ارسنال ايه تا ان دوالو كوح لحل العيارات كان وفيا عن فير لي فربول لي بحكوية دير الارسنالو انيكا اللي بابا توق وين كوحا عمام waa kulankan final nooya waa in aan wuxuu yir Brexit ugu dambeeyay aan ku ciyaarnaa Manchester City Pep Guardiola warkooda waa cad yahay reer Arsenal oo adinka leeyahay halkaas hadda ugu gudubno wararka caawa wargeysada lala yaabay ay qorayaan waxa kamid ah aaladan waayay ugu dambeeyay horyaalka Premier League saadaalinaysa super computerna wuxuu taagan yahay qalbada uu jabiyaan dhig kara reer Arsenal oo wuxuu taagan yahay xil ciyaareed kala 2023 waxa difaacan doonta Manchester City Arsenal kaalinta labaad ay ku dhameysan doonto ayuu leeyahay aad iyo aad ugu xumahay waxa Arsenal oo tumir computer ku sameeynaayo tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Carlo Ancelotti ama Carlo Ancelotti sa u taqaanin doon Carlo shirkad sidraad maanta asagna wuxuu ku sheegay in Karim Benzema inkii aha kama Wenger ay dhaawac kaga seegi doono kulanka habeen dambe injury soo galay Benzema dhaawacmay markuu Benzema dhaawacmay waxa maskaxda dib u celi Barca kulaaba Lewandowski wuxuu hoggaaminayaa goolinta horyaalka La Liga Barca ayaa war farxad leh u soo laabtay oo u soo yeeray Christensen aan October ku soo laabtay Barcelona xil ciyaareedkan wax laga qabo karo oo Ilaahay abuurtay aan bujirin walbana dhawr bay ka dhisan tahay halkaas ugu gudbi doona aan qodobka ka siino Liverpool ayadan dhankeeda kooxda kubadda cagta Liverpool xil ciyaareedkan ma ahaaya kan dambe waxa lagu leeyahay garaba jawaayo goosta faniinaayo indhaha hadda waxay ku heesaa saddex xidig oo qad dhaxaa Liverpool miiska u saaran xagaaga dambe laakiin se Jordan Klopp xidiga qaab ciyaareedkiisa uu la dhacay sanya waa xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea Mason Mount iyo labada xidig oo Brighton qad ka dhixay kaga dheelan Casedo iyo xidiga Macalester xidiga Argentinianka wel dhaka winka saddexdaas xidig ee Liverpool indhaha ku haya war walaalayaal oo Liverpool ما خل ما يجرى إلما ذي ريال أنا ما نحنا كده يا سيسي تين ودبو تسوقها كده ونتين يهال سنتر باك ما دون تين سنتر باك يهال حب الدبو كان صدى أنا واحد أقول ده الله ما نيجا أسكوكو في شيء من إسكسار ولا ليالو بحى إيه مقسما كان صدى نو اللهم برديش كوديبة بابي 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 هبا كنا عذي أركت ذا سيكون التهي والله أركت في عمر واحد قاعد حرف الله وقتي جون ستونز هبينه هبينه وقم بس كنت عم احسس تا انا لله والله كاس بدل كماني انا ليفربول هذا ما انت او هلا ما ننجر وحا اقاد لهاي حد نيوكاسل يونايتد انذا ليفل واي مركا سدح ناس فدق اي ليفربول ربطها لو ليه حقاقه دنبه ماسون مونت لكن سوا ديرد كوات ام اوبشن كما علي يوردن كلوب واي كوستان بمعنى يوردن كلوب اساو وحدويا هذا هلا هاي كتير أنت. أبغى أسوي وجود دينا. مو خلكنا لايك على صار صاحبي على جمال كان هذا كل سبت سبسكرايب ماله. صاحبي والله حاسوقا ماله والبو سمية آدي أمها سنين. آدي أمها سنتين. آدي أمها سنتين. ها
halkaas oo ugu deena waxa amaan loogu qweeyay oo amaan loogu qweeyay mutqana ninkii aha Wan-Bissaka amaan loogu qweeyay waa arag waa aragteen xal ninkii mo soo jeebku u gashtay isaga adey Mutuma mo ah Mutuma difaacida Liverpool ninkii wareeriyay isaga adey Ibrahim Kanute ninkii dabada u gudbiyay faandaaj ninkii madaxa ka galay FA Cup in me kareebay maskarabo ka wuxuu FA Cup ka Man City Liverpool kareebay horyaale ahayd iga tagaday waalinge xal waa aragtay Wan-Bissaka wuxuu ku sameeyay ma hore Liverpool oo ama dhamaan saaxiibada inta football ka daawato ugu xiran xal waa aragtay Wan-Bissaka markuu daalay waa isku daalay markaas Wan-Bissaka la bixiyay waxa loo keenay Malaysia alaab Malaysia beelo moqtaariga waxa tidira Malaysia soo daalna loo keenay saxaafadda England oo dhan xal waxay amaaneen Wan-Bissaka duu fiican waa asaga gudaha ma bii soo gelinayso kuleey gudoo ani gudoo ina soo gurgurisid ma bii iimaanays bukuska ama dishota ani adiga waxa ku sheekaysanayna diininta ganaaxa banaankeeda jaalaba aan kugu qaatee hadaa shaaftada kula waayeba aan taa ku taa kale u taageeyaa mar Wan-Bissaka cabaamadiisa oo waa la tuuraa saxaabey Benzema dhaawac Manchester City habeen dambe Arsenal iyo Man City garabaajaba goosa faniina Arsenalay wallahi taageerayaashiina qalbada bash ii doonta hadii habeen dambe idin garaaco 2017 idinku u dambeysay intixaad inaan ku badisaan Manchester City oo lug niyeerkeeda dhan habeen hore raket ka dhigatay ee habeen dambe waxay fudud isdari doonaan Premier League Man City Arsenal William Saliba ma joogo tabartiina ku tashada because hore waxa la idin dhahay hal isku aad lagu ma qaado horyaalkan waa qeyliseen anaga waa qaadi karnaa daan alaabi mutun jabar boota ku tuurteen tuuba caadi ah tahay reer Arsenal waxa ka baxaan dadani filinka soo u socdo al ulti waal soo gabagabeena moqta laadarka half koro raaxaysana Arsenal ay waxa ka baqa in ay hun noqotiin laadarkan atooraha duu soo bax filinka waa la gabagabeeyaa habeen dambe waraa dhacaye dhamaantiin waxaan leeyahay habeen wanaagsan muuqaalka laag ah la saaro jarnalkana kor ha loo qaado see you again another time bye bye